بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن داود يا الكسود وهذا قدما ذو دور كرون وراركا شبل لطيفي مدحونها الصومالي مسؤولين كلا أو كتع سيدي قريد يكتم الله نحر يستوي حسن وغاس خليف بيشا عالم كو باغ دق دق هودي في الدولة قبل جدا هي الدولة دق حي فدرالكا توبركو صار سنسيد اللوردو في وحصو صار كبيرها أو لوق بتبيرلي الصوماليين مقدشو يا ربا إلى النقطة مسرح علادات محاصدا وهرير مقدشو فاور بحنا أتكو داود دونتان وارك دهور شبل لطيفي قد بدا سيكو وكره يعني دين هاي ناو ديار جروغا بريمير وولت و أبليكيشن عصوب أو كو كاني بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا أديغو جوغا غوب تابا داد كانا كاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri kara si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store warkii oo dhan waa 24-ka bisha 2-aad ee Febraayo sanadka 2022-ka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tacsiid tiraayay lahu diray gudaha umada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan ee dawlad goboleedka Shabeelle uu ka baxay lahu naxariistay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo xal ku guuriyooday magaalada Muqdisho مدحونها الجمهورية دا فدرالكا سوماليا مدني محمد عبدالله فرماجو هيا تعسي تيرايان لهو ديري قدان ومدى سوماليا دقارهان برشاد قبل كاهيران دولت قوليت كاهير شبيل او كبح الله نحريسته وغاس حسن وغاس خليف وغاس روبلي مدحونها هيا حسين وغاسكو ها هرمود دقان او لغسو هرين ديري دور مغدن وكسوقاتي دي بوشيسين تا عددك سوماليا أتكين تود جيركا يددال دي ديبوليسكا دولد نمدا إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحريستي وغاس حسن وغاس خليف وغاس روبلة أو كمي ده تيرالك نقنق سوماليات أو كو جيريو دي مغارد مقدشو وغاس كو حواستان وها سلدنا ده نقن أو فعوين أو كالي مهمة كي جرتاي ودن نولا شاها بلشد قبل كهيران يو قدهان دالك يا لغو يري قرال كسو باحفيس كمي ده حوينها madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa sidoo kale marxuumka lagu weydiyay inuu hoygiisa ka yeelo jannatul firdaws samir iimaan uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dadka soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday tawbar ku saabsan sida loo dhoofiyo wax soo saarka beeraha ayaa lagu qabtay muqdisho tawbarkan ayaa waxaa lagu barinayay sida loo dhoofiyo wax soo saarka beeraha dalka iyo habka wax beerida iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah beeralayda soomaaliyeed عبد الناصر يوسف سعدال ayaa warbixintan ku eegaya rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed gudiga dhiirigelinta dhoofka Soomaaliyeed iyaga oo kaashanaya shirkada GSM Business Solutions ayaa tobar hal maalin ah waxay u qabatay xubno ka tirsan beeralayda Soomaaliyeed tobarka waxaa casharro ku bixinaya qubara Soomaali ah iyo ku ajaanib ah oo ka socday shirkada GSM Business Solutions rugta ganacsiga Soomaaliyeed waa dalada matasha ganacsatada Soomaaliyeed waxana ay mar walba ku dadaashaa sidii ay kor ugu qaadi lahayd aqoonta ganacsatada gaar ahaan ku wax soo saara gudiga dhiirigelinta dhoofka Soomaaliyeed waxa uu ku dadaalaa sidii uu suuq caalami ah ugu heli lahaa waxyaabaha laga soo saaro dalka GSM Business Solutions waa shirkad gaar loo leeyahay xarunteeduna tahay magaalada Muqdisho gacanna siisa ganacsatada tobarkan arrimaha sida goonida ah diirada loogu saaray waxaa ka mid ahaa istaraatiijiyada kor loogu qaadi karo dhoofka dalagyada beeraha fursadaha suuqyada caalamiga ah ka jira caawinaada beeralayda sidii ay wax uga bedeli lahaayeen qaabka ay ugu shaqeystaan beerahooda helidda hay'ado ka gacan siiya beeralayda maalgashiga iyo sida loo soo jiito maalgashiga furitaanka tobarka waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadam galambi ku xigeenka gudoomiyaha rugta ganacsiga sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gudiga dhiirigelinta dhoofka Soomaaliyeed Maxamed Daahir
iyo sidoo kale madaxa shirkadda GSM Business Solutions Maxamed Muqtar. Maamulka rugta ganacsiga oo soo jeediyay markii hore in shirkan shirarkii sektorada qaybahooda kala duwan shirarkii loo qaban jiray oo kale in maanta uu qabsamo shirka beeraleyda, waxaan rajaynaynaa sektor dhowr sektor ah dhiman ayagana inaan shirkooda qaban doono. Shirkaas waxaa loo soo doortay dad khubaraha oo aqoon u leh sektorka beeraha. Dadkaas khubarada waxay naga siin doonaan insha allahu waxyaabaha ku habboon oo nalakaga baahan yahay oo maslaxadda horumarinta ay ku jirto beeraleyda. Sidaasaa marka waxaan u dooranay inaan muxuuahaada u iclaabino oo nidaahno seminaarkaasi loo qabto dadkii u ehelka ha yimaadaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayna marka inaad timaadeen, aadaad ugu mahadsantihiin. Haddii aad yiraahdo macluumaadka GSM waxaan kugu soo gudbinaynaa emailadiina telefonadiina hayna ee websiteka idinku soo gudan. Idinkana anytime aad dareentaan ama baahi aad u qabtaan in adeeg laydin qabto arrimaha ku saabsan diyaar ayaanaha. Ujeeddada macnaha waxay tahay in aan hal qof ama hal koox ama hal ayna keeni karin. Kan kale waxaan hagi doono nin kale markaas ma aragtay xitaa gacantiisa inuu ku qabto ee qasab aysan ahayn oo banaanka fadhiyo shaybaarkaas ilaa caafimaadku ba aragteen. Ninka shaybaarka soo samaynayo oo laabka ku dhex jiro iyo dhakhtarka labay kala yihiin. Kan dhakhtarka kan laabka gudaha ku jiro waxa uu kuu soo saaro wuxuu ku leeyahay dhiigga ma aragtay noocaas waa laakiin daawo kuu soo sheegaa isaga. Waxa lagu soo celinayaa warbixintaas ma aragtay ninka dhakhtarka lagu soo celinayaa isaga marka ma aragtay wixii talo bixinay markaas isaga sheegayo. Business balance wuxuu beeraleyda ka caawinaa inay tiigsi lahaadaan in maxay ahaada wadadii loo mari lahaa higsigaas laftigiisa xataa ay meeshii ku caddeeyaan waxay samayn lahaayeen iyo habkay u samayn lahaayeen intaas waxay ka helayaan. Marka taas idan waxaa lagu baraarujinaa in beeraleyda ay kasoo guuraan wax la yidhaahdo wixii traditionalka ahaa oo xitaa waxyaabaha arka waxaa ka mid a xataa ma la qoro wixii beerta gala xataa lama qoro costiga beerta gala xataa lama qoro si hadda ugna anaga markan waxa uu ka qayb yahay tababaro loogu talagalay qaybaha wax soo saarka shirkadda sida GSM Business. Waxa ay buuxinaysaa kaalimo badan oo bannaan oo qaybaha wax soo saarka ah oo aan hay-adaha dawliga ah hadda aysan buuxin karin. Gunaanidkii tababarka waxa ay beeraleyda sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dejinta qorshe isbeddel dhanka beeraha si kor loogu qaado dalagyada beeraha islamarkaana loo xoojiyo dhoofka wax soo saarka beeraha. Waxaa ku habboon beeraleyda iyo dawladdu in sida wada jira ay uga shaqeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo dibdhiska oo dhinac walba sida webiyada, jidadka, kanaalada, buundooyinka waa shayga ugu muhiimsan. Intaas marka la helo oo isku xir dhaco suuqgeynta iyo wax soo saarkii halka aan uga baahannahay dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee dhammaantood waa intaas midda beeraleyda uga baahan yihiin. Beerihii oo webigii oo noqday webi biyihii ka soo daaho, beerihii aan ceel lahayn, jidadihii oo beeraha aan fiicnayn, waxaa kaloo jira dhibka ugu weyn ee beeraha ay qabaan ma helaan cayayaan dile oo beerihii waxaa cayayaan badanaa jira oo dhirta iyo dalagyada baabi'iya oo cayayaan dile fiican ma helaan, dhaqaatiir fiican ma haystaan. Tan ugu weyn hadda tan aan kuu sheegay waaye oo webigii sida aad ku ogtihiinba iska gura biyo la'aan dhacda. Webigii naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in dhexdiisa la nadiifiyo, la sameeyo. 30 sano wax webiga dhexdiisa sameeyey ma jiraan. Cabdinaasir Socdaal, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa baaq degdeg ah waxay u dirtay dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Qoraal ka soo baxay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay digniin loogu diray, sidoo kalena laga dalbaday hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood iyo kuwa dowladda federaalka inay xalka madambeysa ay ka gaaraan khilaafka iyo muranka weli ka taagan doorashada dalka ee sanadkan 2022. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshi ayaa soo koobaya war-saxaafadeedka beesha caalamka. Wadamada beesha caalamka ayaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar ugu baaqay in si degdeg ah ay isugu yimaadaan si loo hirgeliyo
hannaanka doorashooyinka dalka iyadoo la raacayo guddigii farsamada ee 15-16 bishan ku kulmay magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ah iyo maamulada dalka ayaa loo soo jeediyay inay ahmiyad siiyaan siyaasiyiinta kale ee Soomaalida ah iyo bulshada rayidka ah si loo xaqiijiyo in doorashada ay noqoto mid hesha taageerada ugu macquulsan, isla markaana guddiyada doorashooyinka ay ka madax banaanaadaan danaha siyaasadeed ee gaarka ah. Beesha caalamka ayaa waxa ay ka walaaceen rabshadihii 19-kii bishan February ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo dhammaan dhinacyada ishaya ugu baaqay in xaaladda ay dejiyaan si wada hadalada siyaasadeed horumar loogu gaaro. Saaxiibada Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta ku booriyay inay horumariyaan danta qaranka, islamarkaana si wadajir ah loogu shaqeeyo qabashada doorashada si dalka uu horey ugu socdo. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la raaco heshiiskii 17-kii September oo ku tilmaamay habka ugu wanaagsan ee lagu gudbi karo khilaafka dhinacyada Soomaalida. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa fariimo iyo baaqyo kala duwan u soo jeediyey dhinacyada Soomaalida si loogu gudbo ismariwaaga siyaasadeed. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka tagnaa khilaaf siyaasadeed oo la xiriira hannaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Muqdisho ayaa raba inay noqoto masrax colaadeed. Maxaasadan waa dadka reer Muqdisho. Warbixintan waxaa ku eegay Ismaaciil Turki. Guddoomiyaha midowga musharaxiinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa shir jaraa'id ku sheegay inaysan weli ka tanaasulin midowgooda bannaanbixii ay horey ugu baaqeen, wuxuuna mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la isugu yimaado taalada daljirka Dahsoon degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in bannaanbaxa uu yahay mid dastuuri ah, qof walbana uu xaq u leeyahay in uu si xor ah ku soo bandhigi karo aragtidiisa, waxaana uu ka digay in mar kale la hor istaago bannaanbaxaasi. Mudaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabad ah, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro. Isku day qaarajin. Dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweynaa kasoo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed, in la isku dayo in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, umad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnay shalay, oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey darjirka Dahsoon insha allahu tabaaraka watacaala maalinta Jimca. Bannaanbaxa midooda musharaxiinta ay mar kale ku baaqeen ayaa imaanaya xilli dhibaato ba'an uu ku hayo shacabka Muqdisho cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Dadka qaar ayaa isweydiinaya sababta mudaaharaadyada ku soo koobay caasimada Muqdisho oo ay isku biirsadeen caqabado kala duwan, isla markaana aysan uga dhici karin magaalooyinka kale ee dalka sida Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Garowe iyo Jowhar. Xilli maamulada Jubbaland iyo Puntland ay aad ula dhacsan yihiin ra'yi ahaan in la qabto dibadbaxyada Muqdisho. Si aan u taxliilino waxa Muqdisho u gaar yeelay xasaradaha aan dhammaadka lahayn aan dib ugu noqono burburkii kadib, sida uu sheegay taliyihii hore ee NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sanboololshe sanadkii 1999-kii beelweynta hawiye, ayaa casuumay xubna siyaasiin la rumaysan yahay in ay ka soo jeedaan Puntland. Markii shirku u dhammaadayna oo deegaanadoodii ay ku laabteen siyaasiinta Puntland, waxaa bilowday isku dhici Cali Mahdi iyo Ceydiid ee dadka badan ku hoobteen. Haddaan waxa weydiiyey dhegdheer oo lala fadhiyey warin shir seen oo kale goormuu dhacay? 1991 dhacay oo ugu yir goormuu dhacay waay. Markii Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Abshir iyo Hebel Hebel yimaadeen hawiyo midaysan saan oo kale usoo dhaweeyey, waxaa dhacaan yiri Cali Ceydiid isku direen u yiri. Siyaasiinta Puntland waxay si iskood ah isku saareen taajka ah in looga daydo siyaasadda Soomaaliya, iyagoo taas ka faa'iideysanaya
waxay had iyo jeer carqaladeeyaan hoggaanka qabta filla Soomaaliya dib u raac intii ay ka soo martay dowladdii Shariif maamulkii Faroole. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta jeer uu ku dhawaaqay Dr. Cabdiweli Gaas inay xiriirka u jirtay Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya, iyo middii ugu dambeysay oo ah hadaljeedintii madaxweyne Dani oo ay ka muuqato in Puntland ay lumisay doorkii ay ku jeheen jirtay siyaasadda Soomaaliya. Taas ayaana loo arkaa in Dani uu la soo shirtagayo khudbada aan looga baran saaxada siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo kicinaya reer Muqdisho ayaa yidhi, waxaa isoo wacay farmaajo isagoo ileh, nimankii hawiye wax gidaarada ka soo dhacay miyaa aragtay maalintii dhoweyd? Waa adigii lahaa 8 Februari waxbaa dhacayee. Hadalkaas oo dad badan u arkeen inuu ahaa kicin dadweyne iyo iska horkeenka dowladda iyo shacabka Muqdisho. 8 markii dhaafay oo maalin iyo labo iska maqanto shaqadii iska socoto kuisoo waay haye 8 maxaa dhacay waxaan u dhahay haye jidid waa u jeeda inay waxba dhicinay ama nimanka ragga hurdaano markoo sidoodii ka caamayro gidaarada ka daaqtaan xayaaf kale haygu markii waxa dhacay shalay miyaa sidda oo isoo waxay xudhii waxay tiray nimanka haway gidaarada ka soo laan wax soo daatay ma aragtay wiil waxa ay rimay ma arag ciidamadan oo dabaabadka u tarmo ogeynay haddaba sababta mucaaradka uga doorbidayaan wada hadalka nabadeed xasaradaha iyo kicinta maxay tahay? Waxaa taasi ka jawaabaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ka hadlay wajiga dhabta ah ee mucaaradka marka ay loolanka ugu jireen kursiga taariikhdu marka ay ku beegnayd 13 January 2009 xilligaas oo loo doortay madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka. Qofka hadduu mucaarad yahay dadku waxay ugu necab yahay ninka nabadda sheega. Dadka waxaa ugu necab yahay ninka la yiraahdo la wada hadlo ninka yiraa ninkaas ugu necab yahay annaga markaa mucaaradka wada hadalka inta uu soo bilaaban Cabdullaahi Yuusuf asaga waxaan jeclayn Cabdullaahi Nuuraan Nacbayn maxaa yeelay albaabada dhowr naga soo xiray wuxuu ku leeyahay aniga nabadaan rabaa qof walba waa la hadlaa dagaalka waa inaan joojinaa shabaabka waa la hadlaa maxkamadii waa la hadlaa isbaysiga waa la hadlaa marka waxaa sameysay utaqaanid dhinaca kale midooda musharaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha Puntland ayaa marka ay dadweynaha Muqdisho u jeedinayaan in ay ka hor yimaadaan nidaamka hadda jira oo ku halqabsada in madaxweyne Farmaajo laga fujilayaha gobolka Gedo. Haddaba maxaa ka qusaya shacabka Muqdisho masiirka gobolka Gedo maadaama ay la daalaa dhacayaan aafada corona, dhibaatada amni darro, iyo culaysyada siyaasadeed oo saameynta ku reebay dhaqdhaqaaqyadoodii nololeed? Soo ma ahayn xigmaddii Soomaaliyeed tiisa daryeelaatu kale ku dara? Siyaasiinta mucaaradku haddii ay doonayaan maslaxada gobolka Gedo iyo Jubbaland ma isku soo bixiyaan shacabka Jubbaland oo ay quseeso kana dhigaan mudaaharaadkooda deegaanada maamulkaas halkii ay ku orkacsan lahaayeen reer Muqdisho? Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo kaalin weyn ka soo qaatay halgankii Muqdisho looga xoreeyey hoggaamiye kooxeedyadii dagaalkii ka dhanka ahaa ciidanka Itoobiya ilaa uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya waxaa dad badan weli rajo ay ka qabeen in uu fursad kale haysto oo dalka uu ku hoggaamin karo. Waxaa loo arkay inuu yahay siyaasi u tura dalka iyo dadkiisa marka loo eego siyaasiinta qaar ee mabda' ahaan hadda ay ka midaysan yihiin mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda maadaama aan looga baran inuu carqaladeeyo madaxweynayaashii xilka uga dambeeyey. Sidaas daraaddeed ma habboon tahay in hadda uu hormuud u noqdo dibadbaxyo laba arrimoodba halistood wata oo kale ah in uu yahay mid kicin kara xiisad colaadeed oo dhiig kale uu ku daato iyo halista cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ee faraha ba'an ku haya shacabka Muqdisho? Shacabka Muqdisho dhankooda sidee ayay uga falcelin doonaan hardanka wajiyada badan ee lagu gaar yeelay xandaabkooda? Waa hagaag warbixintaas ayaa ugu dambeysay warkii aad kala socoteen telefishinka Shabeelle. Waxaa idiin warramay anigu waa Cabdullaahi Cismaan Cadaani. Warkan kii saxiga intaan kulmi doono waa aniga iyo baahdii wararkii kala qayb gasho idin leh. Sidaasi nabadgelyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store.